ardayda wax ka barata tuulada Hussein ee ka tirsan degmada Seyla ayaa waxa la gaarsiiyay deeq isugu jirta agabka ardaydu wax ku bartaan iyo timir deeqdan ayaa waxa gaarsiiyay dugsiga ururka samafalka ee Soos Rural oo maalmihii u dambeeyay deeqo noocan oo kala ah ka soo qaybinayay iskuulo ku yaala deegaanno ka tirsan degmada Lughaya isku soo wada duubo markii hawshaasi la soo gabagabeeyay ayaa waxa halkaasii hadalka iska daba qaatay oo ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwan ee ka socotay ururka samafalka ee Soos Rural waxaana hadaladoodii ka mid ahaa halkan maanta aan joognay sida la soo sheegay waa Hussein aan marka hore u mahadcelinayaa annaga ururka Soos Rural ala urur sanad kasta ka qayb qaata taakulaynta dadkooga dhinacyo badan dhankay doontaa noqoto hadday abaari dhacdo haddii ay dhacdo masiibo qaran oo sidii duufaanihii iyo abaaraha iyo waxaasoo kale kulli waxaan ahay dad dalkoogii jooga oo dadkoogii la qaybsamaya dhib iyo dheef wixii ay qabaanba waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa aaqilka Xuseenood aaqil Xasan Cabdilaahi oo aniga isagoo halkan isugu nimidnay muddo hore isagoo keligii halkan fadhiya sidii hadda hor baa soo sheegay maalintaa waxaan ka nidhiba ahayd ee waraabaha iskaga tag meeshan ku xulin wixii dee waxaa la yidhi niweynintu arkayo ida kale ma aragtay laakiin waxa weeyaan de wixii isagu arkayay maanta annakana way noo muuqdaano waxa weeyaan dadka intaa leeg ee magaalada intaa leeg baa maanta degan Xuseen al shalay toolana isaga keligii aan ugu nimidnay taasina waxay ku timid de sabir dulqaad adkaysi iyo waayeelnimo ayaan odhan karaynaa ayay ku timiday gaariga wada ka xafiisyada fadhiya ka madaxweynaha ka waxa ay oo dhan waxa ka soo bilaabay qalinka iyo buuggaanba laga soo bilaabay waxa weeyaan maanta wa Xuseen waxaan joogno Xuseeni 20 sano iyo 30 sano soo socda waxay noqon doonto ilaahay ma garanday iyo sida way kaa doonto waxa wax laga sugayaa inay bedelaan waxa weeyaan waa ubadka maanta aan siinayna qalinka iyo buugga jira cuqaasha magaalada tuulada Xuseen iyo macalimiinta oo runtii si fiican loogu soo dhaweeyey tuulada Xuseen dadku kama tageen dhulka oo ma ajireen hadday wax bartaan cidlama socoteen nin walba halkiisu ku soo halgami lahaa halkiisu wax ka baran lahaa ubadka yar waa mustaqbalkii dalka waa macalimiintii mustaqbalka waa dhakhaatiirtii mustaqbalka waa guddoomiyaalkii mustaqbalka waxa loo daayay in lagu dadaalo oo loo samro saa darteed waxaan leenahay walaalaha ayaa ruux Xuseeneed odayo iyo wiilal iyo gabdho iyo oqaal iyo curweydiin iyo macalimiinba gacmaha isqabsada ubadka maanta mustaqbalkiisa aan sugayno inaan ku dadaalo anaguna dhinacayda aan ku dadaalayna inaguna dhinaciina waxaad yeeshaan waad ku dadaalaysiin insha allah waana ku dhiiranaanaysiin oo wax kasta oo ka dhiman iyo wax kasta oo baahi ay leeyihiin meel kastoo u geli kartii baad u gelaysiin insha allah haddii alla idhaahdo saasaan isku guurinaynaa aadna waanagu mahadnaqaynaa intaan maratay sida fiican aydan soo dhaweyseen dhanka kale duqa tuulada Xuseen Xasan Cabdilaahi ciga iyo maamulaha dugsiga tuulada Xuseen Cismaan Cabdilaahi Sheekh Waaberi oo iyaguna dhankooda ka mahad celiyay deeqdan ayaa waxay yidhaahdeen halkan maanta aan joogno Xuseeneed waxa ila jooga ururkii samafalka ee s o s rial wakiiladoodii ugu sarsareeyey uu ka mid ahaa Cismaan Cali Duule ambase aadan Beyla Xasan Cawaale ay ka mid ahaayeen Nuur Cabdilaahi Sheekh Waaberi Xaddi iyo intii kale ee la socotay ee wateen ee garabkooda ahayd halka ila joogta marka hore dhammaantood ururka mahad baan u celinayaa mahad baan u celinayaa sidaa soo sheegay Cismaan Cali Duule igama faaruqin maalintaan keliya ahaayo maanta intaga dhaxaysa wejigay doonaan ha ka jawaabaan raashin ha keenaan dhar ha keenaan buugaad iyo qalimaad ha keenaan kiilooyo timir hoy ay soo heleen ha keenaan igama faaruqin inta ila joogta iyo inta iga maqan ee ka dambaysaba mahad baan u celinayaa ilaahay ka suku anigu waa Cismaan Cabdilaahi Sheekh Waaberi
أهنا معموله إسكورك حسينيد أنا كوه الله يقف كم مجا عام علمينتا هي مجا الشعب كحسينيد كبير هان تودة وحنا هرتم كسر دوينينا عن قلب فرقو قابلي محايا دان المسؤولين تأورك S O S rural وأنا مجا مهنا غني بقولك بقول دقيقة سيدين تاسو كوكبني شنددو جلديال قليمات مساحات قشرات يا أجاب كده ما واحد برشلونة لما يستلم يو أنتو تاسو عتمر كنتم كرتونا ويجو ترى جرين نعروت الصبح يجو قرعسيو تاسنا بديق وين تانا واحد لقيه الكرام ولا له كل جرد مقرية أمره أمجعل مستقبل خاجة يوم حيوان هرمك خاجة جعل بلقيه الكرام تاسنا تاسنا بقول في بقول نقد بلغة ما هم قينا سكستوا ها تدغدني ما هتي وجو رسي أيسو جرسيان أورك سمافلك أيسوس رورال تولد حسين كتر صندق مدى سيلع ومصطفى حسين عبد مصطفى قربو تلفزيون كعالم يبدأ على 24 تي في تولد حسين.